dadweynaha ku dhaqan tuulooyinka Daad Bilaal iyo madax Muruub oo hoos yimaada deegaanka Faafi ee ismaamulka Garissa ayaa waxay ka cabanayaan inaysan helin adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada, mashruucyada hay'adaha ay bixiyaan, iyo dhanka kale helitaanka sharciga ama kibandhaha. Arrimahaas ayay ku eedeeyeen inay ka gaabiyeen madaxda ismaamulka iyo tan dowladda sare, iyagoo dhanka kale xusay in gacan bidixayn lagu hayo maadaama dadweynaha degan tuulooyinkani ay yihiin beelweynta samoodal. Annagu hadda baahideenna ugu badan ceelkii bamku ka halleysan yahay, biyo ma laha. Hadda maanta abaarta taallana waa la ogyahay, biyo la'aanta taalla waa la ogyahay, ceelkii bamku ka halleysan yahay, iskuulka waxbarasho la'aan baa ka jirta. Waxaa kaloo jirta lacag la yidhaaho walbank oo group la siiyo. Annaga group baan leenahay, groupbaheenni ilaa hadda wax qaata oo lacagtaa qaata ma laha. Groupyihii way register gareysan yihiin, account bay leeyihiin, laakiin maya waxba uma soo galhayo. Haddaad weydin lahayd yaad weydin, dhinac aanan ka maanta annaga aanan cunsurnimo naga haynin ma laha. Dadkana waa dadkii meesha u dhashay. Anigu hadda markii la dhaho dhulkan waa la kala leeyahay, dhul la kala leeyahay ma arkin. Intaan ka tago aan soo daaqa lagdhira cid wax idhahdana ma laha. Intaan ka tago baa waxaan tagaa maxaa la dhihi jiray Soomaali Kismaayo, waan soo daaqa cid wax idhahdana ma laha. Meel walbana nin qof walba wuu degan yahay, dhaqaaluhu kuleeyahay. Dhaqaalahayga xaqi aan laha cidda duusiisa anigu ma aqaano. Haddaan weydiin cale mas-uul baa soo dooratay. Haddaan dadka is weydiin war mas-uuliyadi yaa xaqiina nigula soo dhigay. Aawo mas-uulki yaad weydiin. Waxaan leeyahay ninka National Government Cabdikariin Cusmaan Rati, dadkan horta waa walaalaha, dugaag maaha. Shalay taba waad u imaatay, waxaad weydiisatay kuuro, waad ka heshay, maantana waad ilowday. Dadka shalay inaad ku dhex dhaqmato oo imaato waxaad weydiisato, maantana aad u imaan waaso, taa horta waa qayro mas-uulnimo. Ani qofka ugu adag arrimaha Cabdikariin baan ahaa markii doorashada ay tagneyd, agent baan u ahaa. Maalinta kuuraha loo riday uu tagay ee la dhaariyay ugu dambeysa, ani hadal ila soo hadlo jeecu baan ahaa. Aad ayay fiiri ani Cabdikariin waa la is mudan, dadka waa walaal, saa in loo wada dhaqmana wax fiican ma aha. Middaada kale beesha Soomaali waxaan u sheegay talaamugannimo ayay noo soo qaadanayn, waa ina gabtay arrintaas. Annaga siyaasadeenna qofkaan doonno oo aan malayn in xaq aan kula xisaabtami karno, yaan kula xirmaynaa wax talaamugannimo yiraahdo jirto ma laha. Chief tuuladan chief bay leedahay, annaga hadda noo jirta 6 kilometer, tan kaloo 12 kilometer jirto chief bay leedahay. Annaga maxaa noo diiday gacan bidxiskan sheegana inay ka mid tahay. Imbigii hore gayno imaadan ilmihii bilcaanta ku joogay dadku waa la wada baran jiray, waa la ka jiray alla imbig waa kan. Annaga hadda imbigayna ma ka sayno, wuuna nool yah. Shalayna asaan dooranne, asaa mas-uusha ah, ninkii mas-uusha ahaa annaga aan dooranne Cabdikariin ina Cusmaan. Dhabarkiisaa noo jeedmog nagama soo horjeedo. Waxaan marmar helnaa caagag yaryar oo maaragtaa aggii biyaha la saaraba ay dilacayn, xoolihiina ay ku ooman yihiin, hadday cabaanna xoolaha ay ku dilacaan. Waxaan ka waynahaan oo maaragta hamasha biyaha lagu keediyo ama xoolaha loogu qabajiyo dhagaxe, waa u baahneen waa wayne. Baahideenna wax la koobay ma aha. Injinka jiraankayna labalaba u yaalla, annaga hal baan u yaalla. Haddii isku xaq inaan ahayn aan mudayn, laakiin kala xaq baan noqonnay. Hadda waxaan sheegayaa, haddii annaga waxaan beesha Samoodal waxaan tirsanahayna mas-uuliyiinta inaabay naga sii joodo oo nagu soo joodin, inay nagu soo jeesato oo dhibkayn aad aragtana waa u baahanna. Waxaa jirta inaan isbitaal lahayn oo baldoos lahayn oo matoorka halkoo ugu yi halkoo markuu yoobihiisa ay dhanaan yihiin, waxaan ku qaboojisanayna ay jirin. Ragga meeshan aan ku doornaa inuu u ciile oo ciino qabatee, aani iyo dadkayga waan jumisi hayna. Ani waxaan ahaa waayeel ballaa ah oo adimaha ka kaduudan, weligay adduunka ay gargaar imaaday la ima siinin. Ilmeyga isbitaal ma leh, ilmeyga baandha ma leh. Intaasaan ku ciil qabay, intaan ku ciil qabay ayagaan ka jirifana way hortaagnaayeen, waxbana way iftari waayeen. Dowlada shisha oo dul jirtaan iyagan u caban hayaa, waan ka moolaaliyay Gaaris. Sidoo kale waxay caddeeyeen in dowladda ismaamulka ay ka waayeen xuquuqdoodii ay ku lahaayeen oo la iska hilmaamay, waxayna baaq u direen dowladda sare in ay wax ka qabato xaaladaha adag ay wajahayaan. Haddaan soo dooranay MB, haddaan soo dooranay Gafana, haddaan soo dooranay Kansala, wayna cadowsadeen. Talamugannimo aan ku dhisnay dowladdaas sama noqonin talamugannimo. Siday ka dhigeen cadow bay noqdeen. Aanan soo fiirinin dadka asaga ee ku nool madax Maruub, Daad Bilaal, waan ku dari karo Samoodal meeluu ku nool yahayba.
أمو مال لغا بلابو إلا بولا نذير غرس وينو أنت سموذل كورنول وحال لغا لأي هاي أنصور هاذيني هل ويلو دور دا كونتك مشاركة قادناي أضياشا حولها لجران قيلة لجران لوضة لجران إيتل مقوكة لو جيران كأناي وحايقاتان مشار وحان كولهين أنغا ويلبان كان وحبا كولهين إنجيوز كان وحبا كولهين waxa irida noo joogsaday dadkan soo dooranno way waxaan ka cabanaynaa dadka dawladda countyga ayaan ka cabanaynaa adduunka waxaan u baahineynaa dhibaatadeena inay wax nooga qabato dawladda kenya maanta waxa laga jooga ismaamul kaas inaan waxba ku lahayn aan ka cabanaynaa dadkaas meesha ku noolaad arkaysaan wuxuu ka cabanayaa أنا يو دولة الكاونتيغا أي عذا وستي ننكا مانتا غافناها كا جيت كهذا أنا هسفر ديو وصوفرستي أساقو تلمقان عليه وان كو دوراني مالين تيبان نوغو دنبايسي وحو نوغو مغاني هاي ماانا ناركين وان رياضين هاينا ما عرقتان باني للين دولة كيان ننكا سودو مالين تكورها نوغا قاتان وسين سيدبو نوغا مغاني هاي دولة دو وحانو شاغنين كيان dadka tabaaleysan baanahay daruur toba maalin nagu dhacday daruurtina dhinacyaha naga taagan yahay warihii biyo noogaleena umada kale daadada ah baa naga dhameysan haysa waxaan ku soganahayba dawladdan u cabanahayna ibraahim maxamed ashkar waxa uu ka mid yahay musharrixiintii taagnaa sanadkii 2017kii ee aanan ku guuleysan kursiga waaxda faafi waxa uu bidaaminayaa dhibaatooyinka kala duwan ee la daala dhacayaan shacabka ku nool tuulooyinka madax muruub iyo daad bilaal wuxuuna ka codsaday barasaabka Garissa Cali Bunow qoran inuu wax ka qabto arrimaha ka jira deegaankan magacaygu waa Ibraahim Maxamed Ashkar waxaan maanta aan soo booqday ama soo gaaray dadkeygii ama deegaanka Faafi mar waliba aan ololada iyo wax waliba uga taagnaa waxa xaqiiqatan runtii meeshan ka jirta baahi aad iyo aad u culus baahidaas ay odayaasha iyo deegaanka ay ka warbixiyeen oo ah inay meeshan kibaan la'aan ka jirto tuuladan beesha samoodal ay degto madax muruubka iyo daad bilaal ilaa dhashaytu in ay wax kibaanda aysan imaanin in muddo madax muruubka waligeed kibaanda ma imaanin haddii ka tigi waaso electionka u dambeeyay ayaa honorable Elias Brashil mar keenay taas waxaan u arkayaa caqabad weyn inay tahay meeshan chief ma lahdo taqriban waxaan u maleynayaa 15 sano ayay deegaankan apply gareeyeen chief inay helaan wax chief oo ilaa waqtigan ay heleen ma jiro waxaan codsanaynaa in deegaankan il rixin lagu fiiriyo chiefna la siiyo waayo dadka wuxuu keenyan ku noqon karo ama deegaan ku noqon karo waxay tahay inuu chief helo qofka hadii sharci kibaanadan loo geeynin chiefna meesha loo sameeynin hadii dadkaas dad hata dawladda ay ku kalsoonaan karto ama warbixinba ka heli karto ma aha waa dad shacab oo meel iska degan waxaan marar badan tagay baldooskan aan ka warbixiyay xafiisada MP-ga oo aan sheegay inuu tangi yar oo plastic saaran yahay oo caag ah tangiga markay biyaha kulul ku dhacaan oo dilaacaya mar walba xoolihiina ay saa ku dhimanayaan marar badan ayaan tagay oon dhahay tangi yar oo dhagax xataa kaliya loo dhiso wax iga sii hoos qaada maanan arkin waxaa kaloo jira baldoos matoorada meeshan wada yaalaan injiida meeshan yaalaan Faafi constituents laga soo bilaabo Ruqa ilaa Garasweyne matooran laba injin qabin ma jiro haddii ay noqoto booladan kaliya ayaa jirta hal matoor ah wuxuu meeshan yaalo oo hadduu uu ka hadlaa wax kale oo biyo ay ka cabayeen aysan jirin halkii asaga ahayna waa mid oo wuxuu iska noqdeba oo hallaysan oo cilad qabo taas waxa uu arkay maarta gacan bidixays inay tahay waxaan ka codsanaynaa His Excellency Cali Bunow Qorane inuu arintaas il raxeena ku fiiriyo oo arintaas maaragtay MP-ga iyo dawladda kore ay maarta nagu dayaceen inuu asaga wax ka fiiriyo deegaanada qaar ee ismaamulka iyadoo ay ka jirto xaalado adag sida abaarta ayaa shacabka tuulooyinkan waxa uu sii dheer caqabado aan laga gudbi karin oo u baahan in gargaar lala soo gaaro